dalka Djibouti waxa gaaray wafdi uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland safarka oo ujeedkiisu ahaa xoojinta xiriirka labada dhinac gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti Dalleyta Maxamed Dalleyta ayaa wafdiga ku soo dhaweeyay magaalada Djibouti ee caasimadda dalkaasi safarka Soomaaliland ay ku tageen Djibouti ayaa ku soo aadan iyadoo muddooyinkii u dambeeyay uu madmada u soo galay xiriirka ka dhaxeeya dalka Djibouti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Xamed Jibriil oo wafdiga horkacayay ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulanka ay la yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti waxana uu yiri safarkeenu waxa uu daaran yahay labada dal iyo labada shacab ee walaalaha oo xiriir taariikhi ah uu ka dhaxeeyo ka unbaan u nimi iyo sii xoojinta xiriirka awalla waanu isku iman jirnay ayaa uu yiri Cali Xamed Jibriil waxa uu sheegay in si gaar ah ay uga wada hadleen arrimaha la xiriira baarlamaanka iyo wada shaqayntooda warbaahintu waxay wax ka weydiisay heshiiska isafgarada ee Soomaaliland la gashay ay Soomaaliland ay la gashay Itoobiya iyo haddii uu wax u dhimayo xiriirka ay la lahaayeen Djibouti waxana uu ku jawaabay arrimahani waa kuwa quseeya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland iyo siyaasadda madaxweynaha cusub ayaa uu yiri gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland gudoomiye Xamed مر علي الدعاء عمر شباش حكرا هذه السرقيس